munaasabadani oo ka qabsantay hoteelka Daawo ee magaalada Burco ayaa haymid lagu shaacinay musharaxiinta golaha deegaanka ee Oodweyne golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmada Burco waxana ka soo qayb galay uqaal wax karad odayaal haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horeenba waxa halkaas ka hadlay haween wax karad odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaanay bogaadiyeen taageerana u muujiyeen musharaxiintani ka kala sharaxan gobolada Togdheer iyo xildhibaanadani waxay u sharaxay yihiin gobolka Togdheer Oodweyne waa haday wakiilada yihiin iyo hadday deegaan yihiinba waa maalintii koowaad aan arkay haween sharaxan aan arkayba sintaa Soomaalilan joogay oo doonayaa madaxtinimo dumar ahaanna waxaan leeyahay waa dumar la cafuba dadka hayaynta sidaa ka yeelisaan ka yeela markii la yidhi in dadeed maalka ku tashanayso musharaxiin la waan caawayay xafladda waa soo dhaweynaynaa diiba xildhibaanada ayaan aad baan u soo dhaweynayaa hablaha reerku markay aqoon leeyihiin way ka sitaan ragga waxaa laga codsanayaa xildhibaanada waa inay dalkooda dadkooda degmooyinkooda meelaha ku nool yihiin intaba iyay waa inay si sharaf leh kula taageeraan kuna soo dhaweeyaan in badan waxaa la yidhaa dumarkaa wax barroon kulli waxtarkooduna uu muuqdaa kulley xildhibaanadani waa xildhibaanla aqoon kale sidaa aaan waa nin in badan ka shaqeeyo taliintaana soo maray dhulwaaaagana soo maray horta marka hore xildhibaanada waa lagu hambalaynayaa waxaan leeday intaa haadan ilaahay u ashkuro xilli mayuu nogona sida dunihiina dhigataale ha nogonida kutaa maaha inaan xaqeeda la aaso gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiintani u kala tartamaya golayaasha deegaanka ee degmada Oodweyne golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Burco waxaad inta badan maqashaan qof la leeyahay waxaanu wadnaa kii reerka ka dhaqaaqayay waxaanu wadnaa nin caynkana waxaanu wadnaa nin seelada ka yibgelaya laakiinse waxaasoo dhammay wax naafacaya maaha wax naafacaya waxa weeye waana ka tusaadeeyaa wixii uu gobolka ku soo celinayo qabanayo iyo wixii la doonayo inuu qabto intaba inuu ka dhabeeyo gobolka inuu ku soo celiyo in badan baa laysa soo sharaxay in badan baa cid la doortay in badan baa hadduu daydankeeda leeyahay tabasho iyo sidii laga doonayo laga waayo waan hindisinaa insha allahu tacaala inaanu inta itaalkayaga ah daacadnimo horumar uu ku jiro iyo tadawur aanu ugu shaqayn doono waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka ee degmada Burco golaha deegaanka ee degmada Burco kolley inta aynu ka ognahay haween maanta u sharaxan ama u taagan ma jiro marka waxaan si gaara uga hadlayaa haweenka gobolka Togdheer waxaan leeyahay haweenka gobolka Togdheer inay joogtay oo waad maqlaysaan inta kalena gaarsiiya inta badan rag waxay la yidhaahaan dumar weeyaane maxay isu soo sharaxday laakiin waxaan leenahay saami bay u leenahay dowladda waxa ay ku leenahay kama hayno run haddaynu ka wada hadalno gobolka Togdheer haweenkooda ragga reerada reer looma wadaya nin kasta maalinta codka uu gurido ee aan xiiqdo ee golaha deegaanka degmada Burco uu galo ayaa kugu dambaysa gobolka Togdheer dumarka ku nool maanta waxaan leeyahay qabartay ka baxdaa waa bartay ilaagale Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi Wararka Telefishinka Eryal magaalada Burco.